ومهسنتي هين دتك سوماليدنا waxaan leeyahay meel kasto ay joogan ba hambalyo kooda luulyo oo ah maalintii xurriyadda jamhuuriyadda Soomaaliya iyo midowgii labada gobol ee lixdan iyo xogaa sano afar sano ka soo wareegtay ee waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan ba nabad iyo baraare iyo midnimo waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa inuu noqdo mid qafii aan kan lixdan iyo afar sano laga joogaa wax badan oo ay tahay inaan loo dabaal degin ba jira waxaan rajaynaynaa marka dadka Soomaalida in waayuhu isu bedelaan in ay maaragtay midnimadoodii iyo wadashirkoodii iyo niyadoodii iyo rajadoodii ay soo laabato ee jiilkiina cusubna waxaan rajaynayaa inaad idinkuna wadashirkiiga Soomaalida ka shaqeysan waa mahadsan tiin adeeg gambareeg Swip account ee bangiga Salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan waxa uu ku suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto account ka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay